وهيك دا وديش قيمة هي قدرين تمضنو قبل كان من صوتا عاوة وحا سودوين ليابله لوغو سمي يي وزير كوحيغين كا هولاها قوت ايو ديبوريسكا دكدها قاديدكا ايو تمرتا دولة فدراليغا الصوماليا مرو نظيفو عثمان وقبل كان من صوتا جالية دا صوماليات اي سيوة دا جرا عاوة halkani si fiican ay ugu soo dhaweeyeen ayadoo runtii ka tirsanayd jaaliyada Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota oo wadankii ku laabatay si ay wax u soo qabato warbo een wasiir soo dhawaa telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntii magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota ba aadi aad ayaan ugu faraxsanahay caawa een waxa ii muuqata gobolka Minnesota awl very special oo ii ahay haddana waxa ii muuqatay dad walaale ah gacmaha is haysta jacayl horumarka dawladda iyo dadkoodaba taasna waxay keenaysaa inay dhiirigelin u sameeyso aniga oo ku hadlay magaca dawladda Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad ugu maqsuuday caa waxaan arkay fikradaha ay dadka qabaan haddaan kulligeen Soomaaliya meel kastan joogno saasan qoonaana wax weyn waaye runtii Minnesota gurigeygi waaye family ga jooga ilmahaygi aan wax badan waa kasoo shaqeeyay waxna waa kasoo qabtay laakiin ma filaynin miisaaniyad intaan la eg inaan ku leeyahay marka aad iyo aad iyo aad caawada aad ugu maqsuud noqday wili waxaan nala jooga telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo cover gareynaya eventiga aad ugu faraxsanahay waxaan rajaynayaa gobolada kale intooda kale inay u noqoto tusaale ha Minnesota ay ugu xiran tahay horum ee u jecasha horumarka dalka Soomaaliya waqti in marwo erma nadiifo in wadankan Soomaaliya adigu hadda aad ka timid in gobolka Minnesota ayaad nala joogtay in noqoshadii adiga aad ku noqotay wadankii maalinta tagaysay ee doorashadii iyo intaan la gaarin iyo haddeertaan marka aad fiirisid bal wax nooga sheeg bal wallahi runtii farqi weyn weyn aa u dhaxeeyo qofkii joogile dhulka garan karo markaan aan tagay xamar 9 saac dadka guriyaha waa caraabayeen oo horey loo hooyanay laakiin hadda waxaan midnight xataa xurnima ku soconaysa waxa arkay noloshii inay soo noqotay jidadkii inay iftiinayaan dadkii moraalkooda oo aad u sareeyo farqi aad u weyn oo dhaxay maanta iyo maalintii aan koow tagay 1 year ago maanta la joogo aan tagay kaafi kala dheeri waay jaaliyada Soomaalida oo ku soo dhaweeyay caawa ay halkan ay joogeen adigu baa taqaanid qarkood in siday kula muuqdeen dareenkooda markay ku arkeen iyo adigu ahaan maxaa dareentay in maxaasana u marin lahayd hawada kuwa kale aanan halkan u soo tagin caawa waxaan dareemay dad jecel dalkooda iyo dadkooda inay meeshaan Minnesota ku sugan yihiin jaaliyada Soomaaliya ee Minnesota aad ayay ugu duwan tahay jaaliyadaha gobolada kale ku joogo taasna ma iga ah bikaas ada Minnesota ka timid Minnesota ku amaan laakiin action speaks louder than sound yaal dhaawa u jeeda you know qeyrada hadaladooda guubaabada anigana taas waxayna gelinay inta kale oo dawladdu ku jirto dhirigelin xoog leh aan u jeedna dad rabaan inay wadada dheer aan ku soconno la maraan waxaan ku faraxsanahay dadka inay dareensan yihiin wax walba inay sahal aheyn overnight lagu xalinaynin waxa ka muuqata reer Minnesota inay diyaar u yihiin halgankaas inay ka qayb qaataan marka taasna waxay dhiirigelin weyn u sameeyneysa anaga iyo intii joogta Soomaaliya ay u muujineysa waxqabadkooda inay ay wax muuqda qabteen inaan in yar little by little success lagu gaarayo aadan ugu faraxsanahay inay dadka dareenka noocaas ku jiro ugu dambeyntii adoo ka faa'iideysanaya fursadan wasiir in maxaad jaaliyada ku daawanaysaa ee ka daawanaysaa telefishinka qaranka Soomaaliya ee maxaad u sheegi lahayd waxaan u sheegaa walaalaha Soomaaliyeed sidaan horeba qudbadeeda ugu jirtay adduunka laba beri ma aha wax walba meel ay ka bilaawdaan waxaa fiican in samada isku dhiirigelino inaan istusaaleyno bini'aadanana waa la qaldamaa laakiin qaladka inaan midid la isku gelgelin laakiin la wado sidii wax loo qaban lahaa la istusaaleyo warkayga caawada waxaa ku jiray to error is a human human being aanahay waa qaldameyna anagoo intentionkeenu wax fiican yahay aa qalad dhici kara laakiin qof walba qaladka inuu ku istaagin ee uu arko waxaan wax oo process la maraayo life is a journey waa journey journey never ends
nolosha saasi u socota marka waxa in waxaan faraay walaalahay Soomaaliyeed meel kasta joogaanbo ina iskaashano aan mid noqono ki dalka gudahiisa joogi ki dibadda joogo aan u soo jeesan issue Soomaaliya because Soomaaliya waxay sugeysa Soomaalida kaleento waa maqleysiin qodobadii madaxweynaha London oo dhahay Soomaaliya mid ah Soomaaliya mid ah kulligeena waxaan rabnaa Soomaaliya mid ah and I hope maran dheereen ina aragna arintaas adbal ma santa.